Cabdikaafi Maxamed Xaashi oo kamid ah aqoonyahanada ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kana mid ah barayaasha wax ka bara jaamacadda Balaasma faraciida Dhuusamareeb oo la hadlay telefishinka Star ayaa wuxuu ka warbixiyay Galmudugtii hore iyo tan hadda jirta caqabadihii ku hor gudboonaa aysan la shaqeyn weysaneed, isagoo dhanka kale ka hadlay fursadaha ay haystaan madaxda cusub ee Galmudug maadaama dalku soo kabasho maraya loogana baahan yahay inay xaqiijiyaan 4 tiir oo waaweyn kuwa oo kala ah lambar 1 siyaasad sal fadhiisa, lambar 2 dhaqaale, lambar 3 arrimaha bulshada, lambar 4 amniga. Aqoonyahan Cabdikaafi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri: haddii aan ka hormarno intaanan ka jawaabin su'aasha ah Galmudug maxaa looga fadhiyaa inay qabato maadaama xukuumad cusub loo magacaabay, waxay kor waxaan rabnaa inaan dib ugu laabano Galmudugtii hore. Galmudugtii hore ee 4 sano soo shaqeynaysay waxay haysatay waqti aad u kooban, isla markaasna waxay joogtay bilow, laakiin waxaa jira waxyaabo ku hareereysnaa oo u baahnaa in mararka qaar la tacaamulo xalkeeda ay adkeed in la sameeyo, maadaama ay jirtay isqabsi siyaasadeed, maadaama ay jirtay kala shaki iyo kala deganaansho meelo kala duwan ay deganaayeen, maadaama ay jirtay fan la'aan. Waxaa caqabad ku noqotay inay shaqeyso dowladdii hore, laakiin dowladda maanta jirto waxay ka fursad fiican tahay dowladdii hore u shaqeynaysay. Sidaa darteed madaxweynaha saddexaad ee la doortay hadda ama seshonka labaad madaxweynaha la doortay doorashadan madaxweyne qoqor lagu doortay, caadiyan waxaan ogsoonahay inay ku soo aado waqtigeedii, maadaama Galmudug ay tahay istaraatiijid ahaan mid ku taalo meel aad mataqaana u fiican oo caloosha Soomaaliya ku taalo, ee haysato fursad maxaa la yiraahdaa dhaqaale ay ku samayn karto, isla markaasna Galmudug ay tahay dad xoolo dhaqato inta badan u badan, xoolahana ay ka mataqaana miro dhali karaan haddii ay uga faa'iidaystaan sidii habooneed, isla markaasna Galmudug ay tahay dhul ahaan meel ku fiican beeraha, Galmudug maadaama ay tahay meel istaraatiijid ahaan ku fiican degadaha eroborada, isla markaasna ay jirto caqabado aan la iska indhatiri karin oo ah shaqo la'aanta dhalinyarada, isla markaasna ay jirto caqabado ah dhinaca infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo liito, master plan-kii degmooyinka oo ayagana hooseeyo, waxay Galmudug iyadoo marxaladaas joogta timid dowladdan. Dowladdan waxaa lagaga baahanyahay marka dowladdan waxaa lagaga baahanyahay waxaa waaye 4 tiir oo waaweyn inay xaqiijiso, maadaama 4 sano ay haysato si weliba bilow ah, maadaama ay ka bilaabayso meel underground ama zero ay ka bilaabayso. Kow waa inay samaysaa wax loo yaqaano tiirka koowaad siyaasad sal fadhiisa, labo waa inay samaysaa wax loo yaqaano dhaqaale, arrimaha bulshada iyo amniga, afartaas waa inay ka marin. Haddaynu ka hormarno marka arrimaha siyaasadda, Galmudug waxaa lagaga baahan yahay inay samayso ama dowladdan waxaa laga rabaa inay samayso waxaa waaye dib u heshiisiin dhaba, maadaama markasta isqabsi siyaasadeed ama isqabsi qabyaalad ay soo laabato waxaa la rabaa inay samayso dowladdan dib u heshiisiin dhaba oo lagu xaqiijin karo deganaansho, nabad iyo xasilooni in lagu gaaro, maadaama dadka Galmudug jooga inta badan ay isqabsadaan, haddii sharciga la dhaqan geliyo wax lagu heshiinayo la adkeeyo, isla markaasna la fuliyo wax lagu heshiiyo, way sahlanaan doontaa in laga gudbo isqabsiga siyaasadeed iyo xasilooni darrada. Sidoo kale siyaasadda waxyaaba laga rabo in laga qabto waxaa waaye in la sameeyo institutionadii caadiga ahay ee ku shaqeynaysay dowladda, maadaama dowladda ay horey ugu shaqeynaysay meelo aan habooneyn ama qaarkood xafiisyo aysan lahayn, waa in dowladdan ay samaysaa xafiisyadii ama xarumihii dowladda, isla markaasna ay samaysaa sistemkii dowladda ay ku shaqeyn lahayd oo xarumaha keliya aysan ahaanin. Sidoo kale golaha deegaanka waa inay samaysaa, maadaama degmooyinka waxa keliya ayaa lagaga miro dhali karaa ee tahay in isla xisaabtan iyo mataqaana barboos in la soo gudbiyo ee tahay, golaha deegaankana ay yihiin dadkii xisaabi lahaa degmooyinka, waa in ayana golaha deegaanka loo sameeyo sida saxda ahayd iyadoo loo marayo sharciga iyo nidaamka golaha deegaanka lagu sameynayo. Intaas hadeen ugu gudubno siyaasadda, sidoo kale ammaanka iyo dhaqangelinta sharciga waa muhiim, maadaama Galmudug ay ka maqan tahay 3 degmooyin oo waaweyn oo waxtar u leh Galmudug, ay ka mid tahay Ceeldheer, Xaradheere iyo Ceelbuur, waxaa qasab ah in la doono degmooyinkaas. Sidoo kale Galmudug waxyaabaha dhibaatada ku ah waxaa waaye dhinaca ammaanka, waxaa jiro hub sharci darra ay haystaan dadkii, isla markaasna ay markay rabaan ku dagaalami karaan sida doonaan u isticmaali karaan. Sidoo kale dhibaatooyinka amni darrada waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah capacity-ga ciidamada oo liito u baahan tababar dheeri ah iyo agabkii ku liito ayadana u baahan in laga kaabo. Sidoo kalena sharcigii in la fuliyo ama la dhaqangeliyo isla markaasna kii aan samaysnayn la sameeyo si loo dhaqangeliyo ayadana muhiim waaye. Haddii dhinaca dhaqaalaha aan u gudubno, tiirka saddexaadna waxaa waaye in Galmudug maadaama ay haysato fursado dhaqaale ee ku hareereysan, waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayna ay ka mid tahay dadkii miyiga jooga magaalada soo galay kusoo tagay, wax soo saarkii ku qasabtay caafimaad darro, waxbarashiiri, amni darro,
iyo een baahiyihii miyiga ee ma taqaan u baahnaayeen lagu gaarsiiyo ka soo tageen soo doonteen magaaladii waxay u baahayeen dawladdu inay ku gaarsiiso dadkaas meesha ay joogaan wax walba u baahayeen u baahiyooda in lagu gaarsiiyo si ay ugu nagaadaan miyigooda wax soo saarkana u noqdo mid balance oo dhameystiraya miyiga iyo magaaladii sidoo kale een waxa qasab ah in la dhiso dekedda ee ugu horeysa dekedda hobyo een isla markaasna eerboorada la sameeyo dhaqaabyaasha dhaqaalahaana kor loo soo qaado si looga faa'iideysto wax soo saarka maadaama aynu ogsoonahay galmudugu dadka u dhashay inay yihiin dad hal abuur leh firfircoon waxqabad leh dhinaca ganacsigana ku fiican soomaaliya inteeda kale marka loo fiiriyo diyaasbara aad mataqaana u heelan ay haystaan fursadaas inay ka faa'iideysto dowladda ayaa la rabaa ugana faa'iideysto dadka qodobka ugu dambeeya afraad waxaa waaye arrimaha bulshada marka laga hadlayo galmudug maanta aad u liidataa maadaama caafimaadka ay ku liidato waxbarashadii ay ku liidato gender balancing ay ku liidato waxaan u baahanahay in la xaqiijiyo caafimaadkii waxaan ogsoonahay galmudug caasimadeeda dhusmareeb inay ku taalo isbitaalkii Rivera hospitalka galmudug isbitaalkaas waxaa loo baahan yahay in laga rang laga shaqeysiyo maadaama hadda yaa fadhiid shaqo fiican oo san qaban waxaa muhiim ah in laga faa'iideysto lagana shaqeysiyo uu isbitaalku dabcan uu yaalaa meesha uu ku yaalaa laakiin ma aha mid active oo shaqeynaya sidaa darteed dawladda waxaa lagaga baahan yahay maamulka galmudug waxaa lagaga baahan yahay inay ka shaqeysiiso waxbarashada marka la fiiriyo dhinaca tacliinta sare jaamacadaha aad ugu liidataa galmudug ayadana waxay u baahan tahay in xoogaa dadar la geliyo oo sare loo qaado qodobka ugu dambeeya dhinaca arrimaha bulshada waxaa waaye in gender balancing-ka dumarka waxaa la dhahaa inta badan waa laf dhabarta bulshada dumarka galmudugna waxaa waaye waa dumar aad mataqaana u caaboon waxqabad leh in fursad la siiyo kaga faa'iideystaan waxaa kusoo gabagabeyna waxaa waaye galmudug keliya siyaasiga wax kama qaban karo galmudug waxaa wax ka qaban karo waxaa waaye in doorka si wada siman loo wada qaato qofka siyaasiga doorkiisa qaato aqoonyahanka uu qaato shacabka ay qaataan askariga uu qaato markii la wada qaato si doorka si siman loo qaato waxaa imaan doonto in si siman loo dhaqangeliyo qorshihii la sameeyey oo horey oo madaxweynaha hore u ballanqaaday waxaa la gaari doonaa ugu yaraan nambar fiican 800 kii ku dhawaad haddii sidaa hadda aan sheegnay la iskula qabto aad u mahadsanid asalaamu calaykum.